shaqaysta la yidhi xoolo iyo carruur iyo wax walba way helaysaan hadda waa astaqfir allah halay sheegayna niyaro Soomaaliyeed oo muslima oo Mareykan joogo shaqaysta oo yidhi maalintii 2,000 astaqfir allah baan sameeyayo wax haba yaraatee nolosheeda isoo hortaagaa ma jiraan hooyaday baan maalintii dambe oo dukaan haysato waxaan ku yidhi hooyo haddaad naftaada astaqfir allah badiso dukaanka uu camirmaya islaantiina way samaysay dukaankeedu baaba camirmay kuwa kale la dhaafaa waxaan uga jeedaa marka waxa layna barayaa asbaab kale aan ahayn asbaabtan maadiga inuu naqaano shilin ku darka aan ahayn oo nolosha wax ka bedeshaa inay jirto oo ah rabbu samaawaati inuu labadaba isaga qaanuunkan dhigay qaanuunkan fiisigiska iyo dhaqaalaha nolosha lagu wato isaga dhigay maca dalika isaga ana ka talaabsan kara ولذلك بقى كرامات يا معجزات يا وحاصل دموام حي وقانون كان نقانو لقى طلاب سنة يدي كرامات هو وحين ونقانو يو لقى طلاب صدي ولذلك سورة دني وحين برس أمريكا فتن كدمانتيت هداي فتن الدينات هاي يا هداي مد مالتي يا هداي مد علمتها يا هداي مد سلطتها هيبة إن لقى طلاب سنة كره هدات سورة دني منهج كده فهمتي قفك سورة دنا أخرية أضاء له نور بالغ نور بالله إفيا وبين الجمعة والجمعة وكيف سكر بالله إفيا وحنا نسورة دتني وحي بريسا قفك مسلم كا نلش وحنا هذا وح عجبه وحنا هذه مشكلات كأهرية هذا وحنا هذا هي مبدية وقلق بيلانا وحي سورة دني كبريسا سكينة ده حسلوني ده يطمئنين ده iyo haddaad suuradda tan akhrido in qalbigu ku xasilo oo aanay waxaas ku argagax gelinin la xoog galba ku argagax gelinaya wala dhaqaalay ka badanayaan ba ku argagax gelinaya wala dunidaanu maamulaaba ku argagax gelinaysa waayo waxaad rumaysatay rabbus samaawaati wal ardi inaad ku xidhan tahay oo ku taxantay walidaalika ayuha al-ahibba haddaynu sirana suuradda ka warrama runtii wax badan baynu sheegi karnaa أنا إن قصص كمدنا ما إن تفصيل تفاسير تقول لك تعالوا لي تفصيل